सारा दियो है पैसे सारे पैसे तुम्हारे को फुर्सत मुफर आयो braa bulshada qabeen dadkee doon waxa qabsaday saacadii isla markaan inay ka soo gudnay muqaal ee leedahay Jesus uu si oo leeyahay sunayay abta maxaa ka jira anigu qoyska Jesus uu si adventahay sidoo kale gabadha saaxib ayaa lahay laakiin ay musurta gelin ila la xariiro maxay tahay sababta ka dambeyso in Jesus uu si ay sun abto haddana ay gudub soo xirto su'aalahaas dhan baa inta barnaamij socdo kala dhigi doona nuux caaqil ayaa barnaamijka marti ku ah oo isla markaana Nairobi ku sugan waxaan aan ka weydiin doonaa nuux caaqilow ee runtu ka mid ah inaa saaxib soo dhawow gabadha mas'uusa oo saaxadeen ka soo gudbinay ee muqaaladeedii baraha bulshada ay qabsadeen maxaa inaa halka ay kaga soo baxay maxayna tahay sababahaas dhigi karto mas'uusi sunbi waxa bay samaynaysaa Ahmed oo aad iyo aad ayuu mahadsantahay mas'uusi wararka laga soo tabinayo horta warar fiican maaha een waxa rajaynaynaa in ay caafimaad taama Ilaahay siiyo een hadaba een su'aalaha dadka isweydiinayaan maxay tahay een waxa way sidee sababta ku qasabtay gabadhaasi in ay sunta cabto maxay way een dhowr qodob ayaan u kala dhignay een xilliyada gabdhaha ay uurka yihiin ama xamilada yihiin xaalado kala duwan ayay soo maraan een gabadhana sida ogtahay adiga een saaxiiba ayaa la tahay een waan ku ogeeyay filaya in gabadhaasi ay xamilo xilligan ay tahay marka een waxyaabaha la dhaho depressionka xilligan oo kale gabdhaha waxa u fudud in ay depression qaadaan waxyaabo fududna ay ka qaadaan tusaale oo kale waxa laga yaabaa in sayid oo kale ay isu dhaayar u imaado kadibna ay depression ay qaado sidaas darteed horta waa ay keenin kartaa in ay dabcan ay kaninadaas cunto iyadoo een xilligaasi masir dareentay iyo sidoo kale aadee in la dhili karo een caafimaad ahaan xilligaas in aysan fiicneen sida ognahay gabdhaha marka ay uur noqdaan in dhamaan waxa dhamaado jirkooda ayaa dhamaado een sidii aad ku ogeeydo kale waa ay ka tagaysa muqaalkeeda ayaa isbedelayo een xaalado kala duwan ayaa ku dhacayo marka gabadhan een waxa la is dhigi karaa een laba xaaladood min uun in ay depression qaaday oo depressionka ay gabdhaha ay caafimaad ahaan ka ay markay ay xilligaas uurka yihiin ama labo in ay masir ay dareentay oo dhanka xaajigeeda ah labadaas waa ay noqon karaan een mid kale xigto waxa weeye in gabadhaasi een maalmihii u dambeeyay ay xanuunsanaysay een sidoo kalena ay een maskaxiyan ahaan laga yaabaa in ay xanuun u dareentay ayna kala ogeyn waxa ay sameeyayso iyo waxa ay cunayso ee sidoo kale ee waxa dhici karo stress waxa la dhaho stress kana waa ogtahay in qofka su'aalo badan ay isweydiinaya marka reer la dhiso oo sidoo kale aad dhistaan ee wiil ee macnaha ee noloshiina duudaagtaan aad rabtiin oo kale aad jacayl isku soo guursateen oo wax walba dartiisa u soo sameeyso oo kale de markii ay familyada isku keen ogolaadaan nolol ayaa jirto waxa la rabaa in aad waxyaabo badan ee nolosha ku soo kordhisaan family buuxa ayaad noqonaysaan ee dhaqaale ahaan baa loo baahan yahay wax walba loo baahan yahay waxa laga yaabaa marka in xaalado dhaqaalaha ay jiraan oo waxyaabo badan iyo fikrado badan ay isla fikireen waxa laga yaabaa marka gabadha uurkii ayadoo ah oo xamiladay ah in fikradaasi ay qayb ka ahayd ninka ragga ah waa laga yaabaa in xaaladahaas uu adkaysto laakiin gabadha xilligaas oo kale waxyaabahaas oo kale in laga ilaaliyo ayay u baahan tahay waxayna u baahan tahay xilligaas oo kale in la daryeelo sidoo kale stresska laga ilaaliyo si depression ugu dhicin marka waxyaabo badan ayaa keeni kara ilaa hadda lama cadeyn horta sababaha ay u cuntay kaninadaasi caqil laakiin haddii aan ka dhexgalo adiga ayaa wataay mas'uulsi waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii ugu sharafta badan aalad TikTok ah si gaar ah u dhigay dareen gabadha ayda waxa ka muuqdiin tiro badan waxaan arkaynaa xitaa muuqaalada isla markaana YouTube-kooda ay ku soo gudbinayeen ayda Cabdi Fataax in had jeer ay qolad akhrin jirtay marka diinaan xitaa waxay ahayd qof u diyaarsan marka su'aalaha marka la yaab kale dadka waqti xaalka soo gudbinay wax weeyaan maxaa ku kalifi karaa inkastoo dii depression ku jiro ay aad u culus tahay xaaladda la socdo laakiin haatan xaaladdeedu halkeen ay maraysaa maadaama isbitaalka la cararay hadda isbitaal ayay taalaa sida wararka ay soo tabinayaan sidoo kalena xaaladeeda caafimaad ayaa lala tacaalayaa dhaqaatiirta ayaa dabcan xaaladeedu la tacaalaya
sidoo kale gabadhaasina insha Allah in ay badbaado ayaan rajaynayaa balse wali faahfaahin dheeraad ah ee dhaqaatiirtaasi kama aysan soo bixinin su'aasha ay weydiisay hadii aan dib ugu laabto ah maxaa keeni kara diin ahaan iyo wax walba waa u dhisinayd gabadhani iimaankeedu waa u fadhiyay sidaa ogtahay baraha bulshada dee gabar sheeqad ah ayay ka ahayd ay siday ahaydba haddaba axmedow xaalad uriyo sidoo kale in markaa tahay xaamilo gabdhuhu caafimaad ahaan dhaqaatiirtu waxa ay sheegaan in ay dabcan xoogo yar stress aysan xamili karin qofku waa laga yaabaa iimaankiisa waa uu qabi karaa waxyaaba badan waa uu qabi karaa laakiin isagoo marka hore xaalad caafimaad oo ah midda xaamilada ah iyo sidoo kale loogu talagalin in stresska laga yaraadiyo haddana haddii stress yar ay dareento waxaa laga yaabaa in maskaxdeeda su-aalo badan is weydiiyaan sidoo kalena ay xilligaasi ay cariiri ay dareento maskaxdeeda waxyaaba badan iyo depression isku furto dee qof dumar weeye sida nimanka ragga oo kale ah ma noqon karto oo isma difaaci karto markaasba waxaa laga yaabaa nolosha in ay u sii waranto ilaa qofka xilligaas waxaa u sii warmaysa in uu isdilaba marmarka qaar waxaa u sawirmaysa sidee noloshaan uga baxdaa oo kale iyo marmarka qaar waxyaaba badan baa u sawirmi karo taasi way noqoni kartaa midda kale ee xigta ay noqoni karta ayaa ah in de gabadh ay dareentay masiir sababtoo ah gabadhaas haddii mar masiiren uu taabto xilligaasi oo aynu ognahay xaaladeeda dadka inta badanna waxuu sameynayaa in gabadh masiir waxyaala noocaasa aad iyo aad dadku dee waxay isleeyihiin amaysan gabadha amay gabadhan ka xeka ka ninkii dee aada ogeed baraha bulshada ay usoo gashay ee jaceylkiisa baraha bulshada ka hor sheegtay dee waad ognahay dee taariikhdii ay dabcan ay iskula jaan qaadeen ay isku jeclaadeen ay dartiisa reerka uga soo gaaday amuure ka raaca camal naag kare iyo qof kare iyo waxyaaba way dhici kartaa sababtoo aad fiiri tusaale oo kale gabar aada intaasoo dhibaato kuusoo martay haddaad xaaladahaasoo kor ku samaysid inagoo og in dee reerkeeda ay caadi ula dagaashay oo dee oo ninkaasi usoo go-day haddana ay tahay xaamilo haddii ay dhacdo sheekadaasi waxaan waa boqolkiiba boqol in gabadhaasi su-aalo badan inta isweydiisay ay nafta ka tusisay ama shaydaanka buu ka tusay in kaniinadaasi cunto ay istisho sababtoo waa xaalad murugo leh qofkii aad dee intaasoo sano dartiisa aad dee faamilkaagii hooyadaadii aabbahaadii walaaladaadii aad oga soo gooday hadduu meel kaaga dhaqaaqo waa xaalad culus haddana xaaladii xaalad kale dul saaran oo waxaa jiro dee in ay uru tahay haddaba taasi waa uun dadka sidaa ay u qaateen midda kalena waa ay jiri kartaa dee nairobi waynu ognahay xaaladaheedu waynu ognahay dadka maraykanka ka imaada familiyadooda halkan degan yaa nairobi ka caracay oo dee dhaqaalaha ku baxaya iyo nolosha iyo sida ay dee qaaliga u tahay marka gabadhaasi hal dhinac looma goyni karo oo lama dhihi karo dee ninkeedaa sidaas yeelay lamana dhihi karo dee xaalad nololeedna lama dhihi karo okay nuux waa mahadsan tahay waxaa jirto maalmihiini kasoo gudubnay si gaar ah bilowga bishani waxaa la arkay gabar soomaaliyeed oo intay dalo qortay dhehiisa soo tuuraya marka arrimaha la xiriira in laysoo tuuro insun la cabo oo qof isaga isdilo nairobi aad bay uso badanaysaa marka waxaa oola joodaa dhaqaale yari ayaa arrintaa keenayso mise anigu marka hore waxaa jirta fikradda adigoo aaminsantaa mid ka bedelan oo ah in dumarka iyagu ay isdilaan waxyaalaha ka hosgelan karo in ay daroogi iyo raags wax noocaas kalena isticmaala hase ahaatee laakiin mas-uulsii ma ahan gabar isla markaana waxyaalaha noocaas taqaana waa gabar wanaagsan intay gabar wanaagsantahay wanaagsan tahay sidoo kale waxay ahayd gabar runtii dee diinstaamka aada u taqaano naadi iyo diinibo nuux balaan kuusoo laabta mar kale maxay arrinta adigu kula tahay gabdhahan isdiliyaan oo quwo qaar arkiina iyo daba koriyaan dhahaan soo tuuraynaa maadhaxaas waa la socotay oo waxaa malinaynaa barnaamij ka samaysay gabadhihiisa waan soo tuuray wax noocaas kartaa axmedow waxaa keeni karo gabdhaheenna waa iska qalbi jilacsan yihiin xaalado kala duwan ayaa keeni karo mid caafimaad ayaa keeni karto sidoo kale waxaa keeni karo gabdhaha hadda la sheegay way soo tuurayeen qurbaha ayay dabcan ka yimaadeen inta ayaa
الربيع إن دقت عيل لوصا ميو حاد عريري جود مركز الدرين بيسرد ديو أكتر وحلاقة يا بين ملاش هسنا نين هذا خد مسؤولي وكلا قف لوجته مي ما بقى الله إن دراجي وحياه عسل استعماشي لكن مسؤولي بقول كي بس عشان حالات ديو حاي ودو ده هاي إن لبمت أم بودو ده ميدوقه رئيس يا حدتك أي قلبي جود جلين آه إن نينك العدي فتح وقبل أسي كم رجيس ذكرنا أي وحياة وقلت أن كواركتي وآه دمر كني دمر كنا كم سيران صدق كرنا قبل أسدي نك أسدي بعتضع يوسف مرتينا دي أمود أجنحة هسي كوب بين قريك تاع مثل هذا حين قريك تاع إن قبل أن حمونه ونك دي قبل قف مركو دي حاملية إن حمونه جونيا سو قبل كده أكو كده مركو عليا وحنونا لا سو كلي يعني وقت جسم ويس كي ويسي يصدق كلي أي حمون بدي سي أي صلاح هذا الشيء وكلي ستريس أهم وكده أي كدبنا أي دي إن أي كده سي إنه رجع ستورس نوح وما صنتها ساحب يال ولا شيء نأسد عنا خبطه كمان تدري إن الله سبحانه وتعالى أود بهذه الحالة هذا يقول صح وحكلو إن شيء روا إن شاء الله وحنا سكدي دونا بارتنا كل دون وحنا سكدي دونا إن أوريس لسميو من كيسلون كان قرط قوة وحالا صور رادك رأيك داون دون تا كسر بيرجنا كلو كم من قوس يا أول دواتو مقالة دون مستوى كسر تاني كلنا بحس داعيو من الله.